si loo ambaqaado horumarka iyo baraaraha u bidhaamay bulshadeena bariyihii dambe ayay badi inteenna wax garadka ah ee Alle wax siiyay garwaaqsadeen in dalka loo jeheeyo dhanka horumarka iyadoo laga duulayo horumarinta iyo bilicda caasimadda ayay ganacsato Soomaaliyeed oo jecel in dadkooda ay ku naaloodaan farxad iyo damaashaad maalmaha munaasabada ciida waxay halkan oo ah beerta banaadir ku ekeeyeen wax waliba oo farxad gelin kara bulshada dalxiiska iyo deegaanka wanaagsan doonaya in ay ku damaashaadaan maalmaha farxadda halkan aan dhex taaganahay oo ah beerta banaadir sanadkan waa ay ka duwan tahay dabcan sanadihii hore waxaa lagu kaamil yeelay wax walba oo farxad gelin kara caruur iyo ciroole iyo cid kasta oo halkan u soo damaashaa tagta sidoo kale halkan agabyada lagu soo kordhiyay sanadkan waxaa qayb ka ah gaadiidkan idiin muuqanaya xilligan oo horay beerta banaadir aysan uga jirin sidoo kale beerta banaadir waxaa lagu sameeyay ballaarin si dadka u soo damaashaa tagaya ama farxadda ciidda halkan ku qaadanaya ay u helaan goobo aad u ballaaran oo si wanaagsan ay ugu qaataan farxadda munaasabadda ciidda mid ka mid ah hooyooyinkii sida hor u dhaca ah ugu soo damaashaa tagay beerta banaadir ee sida casriga ah loo qalabeeyay ayaa ka sheekaysa farxadda iyada iyo caruurteeda ay dareemayaan xilligan maanta farxaddeena mar soo koobi karo iyadoo ciid aan keenay ciid ahayn oo maanta soon tahay waxa u keenay inaan meel sawir uga qaadno oo farxad gelino oo maasha allah dareenkeedana soo jiitay saasaa u imaanay waxyaalo badan aan ku aragnay hadda waxaa saarna ujeedaa maasha allah ani ciyaalkayga farxad iyo barwaaqo aan ku jirna maasha allah waxyaalo badan soo koobi karin oo maanta aan meesha ka sheegi karin oo qofka inuu arko oo soo daawado ku fiican aan ku aragnay waxyaalo badan maa lagu ciyaarsiiyey waxyaalo kale soo kordhiyay meelo sawiro badan lagu soo kordhiyay anoo magacaaga oo mushtaaq ah meeshan waxaa u soo aadnay inaa ciyaarno baashaalno oo sawir nee qaado hooyaday macaana keentay meeshan waxyaalo badanaa meeshan ka artay waxyaalo badan lifo iyo baabuurka arooska iyo waxyaalo badan iyo baabuurka tarinka maanta dhan waa ku damaashaaday marka laga soo tago adeegyada kala duwan ee goobtan lagu kaamil yeelay iyo dadka u soo dalxiistagaya sidoo kale waxaa jira dhalinyaro shaqo abuur ay u noqotay halkan oo nolol maalmeedkooda ka hela ka shaqeynta arrinta la xiriirta sawirka oo dadka halkan imaanaya ay u qabtaan walaa bila aad iyo aad farqi weyn u dhexeeyo maanta ayaan casdhaa intaan ciid la gaarin maalinta oo maalinta sawirada ciidda iska sii hormarso sidaan filaya wax aad a ula yaaba ayaan arkay macnaha isbeddel weyn quruxdii qurux ka duwanoo aada u qurux badan oo macnaha aada ugu fiican oo nafsaan ah ku qancay marka sidaas ayaan arkay oo beerta baadan lagu soo kordhiyay horumarkaani horumarka wacan waa u rajeynaya insha allah cabdiraxmaan cabdullaahi aadan waa madaxa shaqada iyo shaqaalaha beerta banaadir waxa uu ka xog warramayaa isbeddelka sanadkan ay ku soo kordhiyeen beerta banaadir oo ah meel dalxiiska xilligan ku wanaagsan wallahi waxaan kusoo kordhinay alaabo badan aad u qurux badan oo caruurta ay ku ciyaaraan hadday yihiin tareen hadday yihiin wiifow hadday yihiin baabuur casri oo caruurta loogu talagalay sidoo kale waxaa diyaar ah faras caruurta ay ku ciyaari karaan iyo geemam casri oo hadda aan soo kordhinay sidoo kale beerta banaadir munaasabada ciidda awgeed waxay soo kordhisay meel ay dadku ay ku geli karaan sawiro qurux badan oo baagaroono qurux badan leh sidoo kale waxaan ku darnay qayb aad u ballaaran oo aan ugu talagalnay dadka inay ku nafisaan maadaama xilligii hore uu jiri jiray cariiri aad u fara badan beerta banaadir aad baa loo ballaariyey waxaana laga dhigay meel weyn waxayna ku taalaa faras magaalaha ee muqdisho qof walba oo magaalada muqdisho degan xaafad walba ha jooga degmo walba ha jooga way u fududahay inuu si niyad ah uu ku imaado asoo raaxaysanaya sanadkii hore cariiri bay ahayd sanadkan laakiin waxaan ku darnay dhul aad u ballaaran oo aad u weyn waxaan soo kordhinay qalab cusub oo caruurta ay ku ciyaaraan oo magaalada aan nooceeda u hore loo keenin oo aad u qurux badan sidoo kale waxaan kaloo diyaarinay meelo ay fariistaan dadka u baahan cuntooyinka sida hadday tahay kafee hadday tahay cuntooyin waaweyn oo aad u qurux badan nabadda iyo ifafaalaha hagaagsan ee ka muuqanaya caasimadda ayaa hoga tusaalaynaya in dalka si tartiib tartiib ah horumarkiisa uu u sii ballaaranayo islamarkaasina laga hirgelinayo adeegyo badan oo casri ah kuwaasi oo la jaanqaadaya dunida hormartay xasan kaafi xaji maxamed shabeelle t v muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akaunka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet
dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.